argagixisadu nimankan aan ugaarijta argagixisada dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dhibaato aad u fara badan oo aan la soo koobi karin ku hayaan, sida markii hadda ay ciidamada ammaanka ay gacanta ku soo dhigaan ay dareenayaan inay naftoodii barnaystaan, inay hantidoodii barnaystaan, inay maaragtay waxaan dhaqanka Soomaaliyeed ku jirin inay maaragtay kula dhaqmaan oo ah kufsi macnaha dumarkii Soomaaliyeed ama hooyooyinkii Soomaaliyeed. Marka al-shabaabku waxa waaye waxa ay wadaan wax diin ah ama maaragtay dhaqan Soomaaliyeed ama diin muslim ah midnaba ma ahan. Waxa weeye waxay rabaan inay maaragtay dadka Soomaaliyeed dumaystaan oo maaragtay ay naftooda iyo maalkooda iyo hantidoodaba ay maaragtay banaystaan insha allahu. Laakiin sida hadda ay maaragtay hawshu tahay in dhowaan dowladda macnaha sharafta leh Soomaaliyeed federaalka Soomaaliyeed in lasoo afjari doono inta ay ku hareen oo yar ay ku dhuumaalaysanayaan ayaan rajaynaynaa dadka shacabka ay weli ku dhex dhuumaalaysanayaan in ay ogaadaan dhagarta iyo dhibaatada ay ku hayaan naftooda iyo maalkooda iyo sharafkooda ayaan iyaguna ka rajaynaynaa. Waa qolooyinka ay weli xoogaa ku dhex jiraan ay gabaadka ka dhiganayaan. Soomaaliya dagaalo ayaa ka socda mahadow, dagaaladaasi wacdo xaq qaadaya oo kala dagaalamaya qawaarijta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanada. Weli kooxda qawaarijta ah waxay ku dhex dhuumaalaysanayaan oo ay fursado ku dhex haystaan dadka shacabka ah dhexdooda, waxaana weli jira dad qudaraynaya jiritaankooda iyo Soomaaliya inay kasii dagaalamaan. Horta nimankan argagixisadan qawaarijta ah xaalado kala duwan oo waxay soo mareen ay intaan macnaha uga itaal roonaayeen ama uga xoogaa awood roonaayeen magaalada caasimada oo Muqdisho heer waxay soo gaartay ama soo martay qofkii ka tirsan ciidamada dowladda ama shaqaalaha dowladda ama ergooyinka soo doorta xildhibaanada ama qofkii la kulma qof dowladda u shaqeeya inay macnaha beegsadaan oo laayaan oo maalin walba dilala ka dhici jiray in ay caasimada qaybo ka mid a iyagu ay maamulaan xilliyada dambe oo iyagii macnaha ay gacanta ku hayaan soo martay ilaahay mahadiisa. Haddeer magaaladii waxa waaye amnigeedii waa soo fiicnaaday 90%, waxaana keentay dowladdan hadda jirta dan qaran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaamiyo in ay xoogga saartay mar allaale iyo markii ay qabatay talada dalka inay awoodda saartay in lala dagaalamo argagixisada oo dalka laga xoreeyo. Intii laga xoreeyey ama deegaanadii maanta laga macnaha qabtayna waa ay kulley dadka waa la soconaa. Maanta dagaalkii wuxuu marayaa in ayagii macnaha oo lagu beegsado meelihii ay kasoo maleegi jireen oo ay qaraxyada iyo dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed iyo dadka caasimada deganba uga soo diyaarin jireen. Marka waxaa looga adkaan karaa nimankaas in dadka deegaanka beelaha degan inay dowladdooda kaashadaan oo baadilka iyo xaqdarada iyo dulaysiga ay wadaan qawaarijtu inay kasoo horjeestaan oo ay isaga soo baxaan. Waxaa jira dad aan dabcan dagaalami karin oo dumar iyo caruur yaryara inay isaga soo baxaan oo ay maaragtay yimaadaan meesha nabadda ah oo dowladdu ka taliso. Waxaan warbixin ku haynaa hadda deegaanada Ceelbuur iyo Galgaduud qayb ka mid ah Ceelbuur iyo degmooyinka hoostaga in ay beelihii deganaa Dudble iyo Muusade inay amar ku soo rogeen oo leeyihiin beel walba ha keento ciidan gaaraya 400 oo ciidan ah oo u dagaalama argagixisada. Marka beelahaasoo kale waxaa la rabaa hadda sida beelaha kale oo dagaalada kula jira oo nimanka macnaha mowqifka kasoo horjeestay beelaha mudug degan ama beelahan hadda maaragtay kasoo dagaalamaya dhankan kale Ceeldheer iyo meesha la yiraahdo Misigawe iyo dagaalka uga soo jira iyo qoladaas uga soo jirta meesha la yiraahdo Shabeelow iyo Camaare iyo dhankaas dagaalka kasoo gashay
inay beelahan kale oo hadda gabaadka ka dhiganayaan oo deegaanadoodii ay ku dhuumanayaan oo shacabkii iyo dadkoodii ay ku dhibaateynayaan inay ayaguna diyaar garoobaan oo ay ka soo baxaan dadkaas oo ay garabsadaan dowladdooda iyo maamulkooda galmudug ayaa deegaanada horta gobollada dhexe ayaa nimanka al-shabaab looga xorayn karaa tabar badan oo ay maanta ay dowladdii uga hortagaan iyo dadkii deegaankana ma hayaan laakiin shacabkii bay waxay noqdeen kalluun biyo ku jira ayay ahaayeen hadday biyahaas waayaan ma noolaan karaan hadday marka shabaabku shacabkii ay ku dhex dhuumanayeen isaga soo baxaan oo ka soo horjeestaan ma joogi karaan deegaanka mana noolaan karaan waayahay say kula tahay mahadow marka in shacabku u tufi karaan dadkan weli ay ama cabsigelinta ku hayaan oo aan weli ku dhiirinin inay ama iska xoreeyaan ama cadowtooyadooda iska fogeeyaan oo meelaha dhibta ay ka wadaan soo sheegaan waxaa la arkayay gaadiid badan oo hub iyo rasaas iyo qalab iyo agabyo kala duwan u wada oo qaar ka mid a gobollada dhexe lagu qabanayo waana fikir ka yimid dad kale oo shacab ah oo diidan aragtidooda kana hortagaya in ay weli meeshaasi kusii dhuumaalaystaan kooxdu seebaa dadkaasoo kaleeto loogu dhiiran karaa in meel kastoo ay ukuma dhigtaan lasoo bandhigo bannaanka loo soo saaro weriya waxaa loogu dhiiran karaa dadka degan deegaanada ay hadda ku dhuumaalaysanayaan al-shabaab waxaa la rabaa marka hore inay ku daydaan dadka walaalahooda oo dariska la'ah oo dadkan la dagaalay al-shabaabka ciddii la dagaasha ay ogaadaan in ay maaragtay fekerkooda iyo macnaha aragtidooda guracan oo qaldan ay kasoo horjeedaan oo iska celiya la dagaalama sida dadka degan mudug iyo hiiraan iyo dhankaas degan iyo galgudug qaybteeda guceel iyo dhuusamrabya degan beelahaasoo kale markii ay arkaan argagixisadu inay qabiilaadkan si dhaba ula dagaalayaan deegaankooda waa uga baxayaan ayagaana waxay ogolaanayaan in macnaha ilaaliyaan ayaguna aysan ku xadgudbin qolada kalena ku xadgudbin marka shacabkan hadda ay ku dhuumaalaysanayaan ee u badan beelaha dega ceelbuur iyo eriyadeeda waxaa loo baahan yahay inay ku daysadaan beelaha walaalahooda oo la degan galgaduud iyo mudug iyo hiiraan sida ay nimankaa uga soo horjeesteen inay uga soo horjeestaan intii aan dagaalami karin oon awoodin inay la dagaalaan inay isaga soo baxaan waayo dhibaatada ay maanta ku hayaan dadkii soomaaliyeed inay xoolahoodii dhacaan inay gabdhahoodii dullaystaan inay hooyooyinkii caruurta lahaa kufsadaan inay nolol caafimaad iyo waxbarasho iyo intaba u diideen intaas inay ogaadaan oo ay intii aan dagaalami karin isaga soo haajiraan intii dagaalami kartana ay kusoo biirto ciidamada maamulka galmudug iyo ciidamada dowladda iyo ciidama beeleedka kasoo horjeeda nimankaas ayaa looga guulaysan karaa haddii ilaahay yidhaahdo oo ay fahmaan shacabku ay qaataan inay dadkaas iska kiciyaan aliya markii la joogo ma waxaa jira qabiilo maslaxad ku qaba joogitaanka ama jiritaanka kooxda qawaarita ee al-shabaab iyo inay soomaaliya kasii dagaalamaan ma waxaa jira qabiilo weli u dhuun duleela oo dhabarka marsanayo oo al-shabaab joogitaankooda iyo jiritaankooda weli ay ka go'an tahay inay difaacaan weriye qabiilaadka ayagu sida ay dadka ka dhaadhicinayaan oy leeyihiin anagu dadkii baan kala celinaa oo waxa weeye nabadbiinna iyo inaad deganaataan ayaan ilaalinaa dadkii sida ay ka dhaadhicinayaan inta yar ay maskaxda ama caqliga ka xadeen ayay ka dhaadhiciyaan laakiin waxaa jira sida xaqiiqda ah waxaa jira niman qolooyinkii hogaamiyeyaasha ka mid ahaa ama kuwa ay ugu yeeraan amiirada oo qabiil walba leh oo kana deegaanadaas hadda ay ku sugan yihiinna jooga waxay aaminsan yihiin in aysan ayagu maanta cafis inaysan helin inaysan cafis helayn in aysan ku noolaan karin shacabkii soomaaliyeed ama dadka soomaaliyeed dhexdooda marka waxay rabaan intii ay maaragtay dee marin habaabi karaan inay ka dhaadhiciyaan argagixisadu meesha ay joogto la iskuma dagaalo oo qabiilaadku iskuma dagaalo oo amnigii iyo wixii macnaha dadkii waa wada degan yahay inay ka dhaadhiciyaan laakiin dhibaatada ay ku hayaan ayagu shacabka soomaaliyeed hooyada uur kale oo maanta dhalaysa oo fulanaysa
ان اباه حنوسن ام اباه ان دبيلاي ام اباه معناها ان عافيمات رد ليسو ان دباتد اي كو هايان او ايسن هيلين عافيمات او خولهودي ايسن خور وهين اني مانت ميشي ربان كتان ايا كدرن ميد قبيلات ليهي قبيلات كيبان كالينا ان وها كدرن دباتد اي شعب كو هايان قبيلات كانوا وليغود انتي سومالي جيرتي way wada noolaayeen way wada degraayeen ayagoo dawlad heystay ayagoo dawladiis waxayna ku wada degraayeen nidaam ee xeer iyo walaalnimo iyo darisnimo ka dhaxeysay ayay ku wada waligood ku soo wada noolaan jireen shabaabka koox marka waa been ay dadka ka dhaadhiciyeen cidda ay dan ugu jirtana waa kuwa dambiilayaasha ah ee dhuumanaya ee og maanta inaysan shacabka soomaaliyeed ku dhex noolaan karin cafisna inaysan helin oo dambiyada ay galeen